lix carruur ah oo faransiis ah ayaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dilka macallin wax ka sheegay nebi maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee ayaa maanta maxkamad lasoo taagi doonaa caruurtan ayay da-doodu u dhaxaysaa saddex iyo toban jir ilaa shan iyo toban jir xilligii ay macallinka dilka u geysteen ayaa ahayd sanadkii labadii kun iyo labaatankie lasoo dhaafay eedeysanayaasha ayaa lagu eedeeyey inay soo abaabuleen dilka macallinkan nebiga wax ka sheegay waxaana suurtagal ah in lagu xukumo laba sano iyo badh xadhiga haddii lagu helo dembiga macalinka oo lagu magacaabi jiray samuel barti ayaa midi qoorta lagaga gooyey lix iyo tobankii bishii oktoobar ee sannadkii laba kun iyo labaatankii lasoo dhaafay kadib markii la sheegay inuu ardayda tusay sawirgacmeed uu ku matalay nebi maxamed naxariis nabadgelyo korkiisa a ahaatee xilli uu ku guda jiray xiisad ku saabsan xoriyada hadalka dacwadoogayaasha ayaa rumaysan in muuqaalkaasi uu ardayda tusay uu ku kalifay ardayda inay dilka u geystaan macallinkooda sidoo kale iyaduna waxaa jirta maxkamad labaad ee dadka lagu eedaynayo inay gacan ka geysteen dilka macallinka oo qaangaadh ah ayaa furmi doontaa sannadkan waxaana ku jira aabbaha mid ka mid a caruurta hadda maxkamadda lasoo taagay cartan cabdalle muqbaayaha caalamiga isahan t v